isagoo ra'iisul wasaare ah ayuu 9 maalmood u qabtay Farmaajo wakiilada qaabilsan Soomaaliya ee fadhiga ku lahaa magaalada Nairobi wuxuu xilligaasi rabay inay u soo guuraan gudaha dalka siyaasiyiinta Soomaalida ayaa badi aaminsan in aanay nuuxsan karin laanta beesha caalamka Farmaajo oo siyaasadda lugaha kula jiray 12 sano ee la soo dhaafay ayaa sal la yimid wax badan oo ka duwan dhaqankii siyaasiyiinta kale ee ku wajahnaa shisheeyaha waxay mar kale isqabteen markii uu xilka kaga tagay heshiiskii Kampala Accord ee 2011 wuxuu isagoo madaxweynaha dalka ka eriyay wakiilkii UN ee Soomaaliya halka ay maanta isku hayaan nooca doorasho ee ka dhici karta dalka siyaasiyiintu waxay badi fahamsan yihiin in dalku uusan wali isku filnayn oo ay tahay in la xiriyo go'aamada ka dhanka beesha caalamka laakiin Farmaajo oo siyaasi shacbi ah ayaan u joojin aragtidaas Soomaaliya ayaan wali ku guuleysan